munaasabad aan way soo qaban qaabisay jaaliyadda Galjuba ayaa waxaa lagu mahadcelinayay ciyaartoydii iyo naadigii maamulka koobka caasimadaha ee ka dhacay magaaladani Kampala ku guuleysatay ee Garbahaaray waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas'uuliyiin madax matalaysay ardayda Soomaaliyeed khubaro ku xallay arrimaha kubadda cagta iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa daahfuray gudoomiyaha jaaliyadda Galjuba oo marti sharafti ka soo qayb gashay munaasabadda soo dhaweeyay alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibata lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu amma ba'd waxaan salaamaynaa dhamaan marti sharafta ka soo qayb gashay xalfadan oo qiimaha badan oo meel u banow kale yimid oo waqti badan ku soo horay waqtigooda meeshan u soo horay ina nagala soo qayb galaan xalfada caawa qiimaha badan waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qayaha oo nagala soo qayb gashay xalfadeenan xalfadeenan caawa waxay ku saabsan tahay nin walba u jooda indhiisa u macalina waxaan u hambalyayn rabnaa marka u horeyso kooxdii iyo tiimkii banooniga meeshaan caawaytaa xalfadan quruxda badan noogu yeertay oo dhammaanteen caawa aan soo ajibnay marka u horeysa waxaan hambalyaynayaa coachka tiimka oo ah Maxamed Baasweyne oo ahaa coachkii tiimkan oo wax fara badan u soo halgamay oo caawayto asaga inay meeshaan xalfadan soo gaarto iyo qiimahan iyo qaayahan la caawa keenay aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa Mr. Baasweyne waxaa kaloo aan u hambalyaynaynaa oo meeshan u hambalyaynaynaa gudoomiyaha kaptanka Mr. Saacid oo ahaa ninkii asagana sidoo kale tiimkan kaptanku ahaa oo wax fara badan asagana ka qabtay arrintan waana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa sidoo kale madasha munaasabadan waxaa ka hadlay gudoomiyihii naadiga Garbahaaray ahaana macalinka kooxdaasi leelinayay Maxamed Cabdullaahi Baasweyne iyo kaptanka naadigaasi Jaamac Muqtar Jaamac waa maasantii walaalayaal soo dhawaada haddii koobkii waa lagu guuleystaa ama qashar koobka horta in fara badan baa loo soo marayo wado qadxana baa loo soo qaaday oo aan magaranaysaa rag badan kala dushay oo magaranaysaa xaaladeeda adkeed ilaahay baa maadaa iskale koobkan ugu guuleeyay waxaana mahadaas si gaar u leh balaayaradii wanaagsanaa magaranaysaa aan si fiican u soo wada shaqeynay haddana saan jeclahay insha Allah aan si wada shaqeyn doono oo magaranaysaa hawlo fara badan in hor yaalaan oo ka mid yahay matal insha Allah hadii Ilaahay nafta noo daayo Super League Uganda badanaa Soomaalidu ma taqaano laakiin Super League Uganda ba insha Allah taala sanadka dambe u soconna meel fiican baan ka gaarnaa insha Allah waan qaadanaa waan aananna waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa Somali Association in Uganda si gaar ah ugu mahadcelinayaa saaxiibkii tumad ee soo wada shaqeynay saaxiibadnaba maasantahay gudoomiye aad baa u maasantahay Cumar Yoos shaqadii wanaagsanada qabatay ayaa ku guuleystay hawl adag bay ahayd sababtoo ah ma jirin wax association horeto marka aad baa ugu maasantahay shaqada qabatay qaybgalka wanaagsan oo naga soo qayb gashay waxaan kaloo salaamayaa gabdhaha quruxda badan iyo mataqaana iyo wiilasha naga soo qayb galay xalfadanaga aad ayaan idin mahadnaqayaa si aad mataqaana wanaagsan oo noo sharafteen oad nooga jawaabteen si aan idin sharafnay waxaan kaloo mahadnaqayaa tiimkayga oo sida wanaagsan mataqaana ila soo garab qabtay maanta in mataqaana guushaan sharafta leh aan gobolka u hoyno mataqaana igala wadaagay waxaan kaloo si khaasatan u mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Mr. Baasweyne run ahaantii waa coach xirfad weyn u leh dhanka sportska waxaan kaloo mataqaanaa si khaasa aysan ugu mahadnaqayaa laacibka weyn Saacid oo gobolka run ahaantii u keenay great achievement kaasoo noqday best player geesta kale munaasabadan waxaa ka hadlay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda waxaana labaduba ay bogaadiyeen ciyaartoydii iyo maamulka matalayay magaca degmada Garbahaaray laba eri baa rabay inaan dhaho runtii waayo
qaar ka mid anaga dalkan baan ku dhalanay, ku kornay, ku barbaarnay, laakiin weligeen waxyaalaha ka mid ah maanan lahayn yani intaanoo Soomaali soo imaatay. Magaalada aad baa soo naqaaneed, 100 qof la deganeed weligeedba. Marka family soo garaneenay. Association kan aan sameeyney sababta lagu sameeyay waxa way horta cudurkan saaran yani qabyaalada ah in meesha laga saaro. Sababtoo ah waxaan dhinaca maanta Soomaaliya 30 sano dagaal ku jirtay ilaa maanta wali hebel iyo hebel wala soo fiirinaya. Waxaan u hambalyeynayaa Garbahaaray 16 magaalo oo ka tirsan waddanka Soomaaliya ayaa tartanka loo qabtay. Waa magaaladii ugu magac dheereed waliba. Garbahaaray waxay ka kooban tahay 12 erey fiiriya. Magaalooyinka kale way soo gaabeen, wax yar 4 iyo 6 iyo 7 waa, laakiin Garbahaaray sida uu magacooda u dheeray ayay dadaalkooduna u dheereeyeen. Mar labaad waan u hambalyeynayaa. Hadda ka hore waxaa la yidhi islaan reer mudug waxaa la yidhi ninkaagi baa dhintaa la yidhi mugta, markaas tir kuma dhaco. Soo ciyaalkan uga tegayaa, muxuu iga tegayaa? Marka baasa weyna waxay ka taagneed koobkaa lagaa qaaday. Ma dhici karto ciyaalka ilaa waqti aruurinaya waa laga qaado koob, maba dhici karto halkaasi keed. Marka dadaal badan baa loo soo galay runtii, howluhuna ma yara runtii, aad ugu mahadcelinaya. Dhanka kale, intii ay socotay munaasabaddan waxaa isna dhankiisa ka hadlay xidigii maamulka dhalinyarada iyo ciyaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ay u garteen inuu yahay xidigii ugu wanaagsanaa koobkan, ahaana qabanqaabiyihii munaasabaddan ciyaaryahan Saacid. Sportski kooxdii degmadii Garbahaaray oo gashay 16 kooxba waxay u gashay kaalinta koowaad. Liig baa waxaa noo qabtay Somali Sports Association oo ugu horeeya gudoomiye Marios. Waxaa loo qabtay ilaa 18 gobol ee Soomaaliya. Gobol kastana waxaa lagu magacaabayay magaciisa oo ah degmo kasto degmada u ah caasimad sida Garbahaaray oo kale. Annaga hadda Garbahaaray waa ku soconnay, balse waxaan ahayn gobolka Gedo. Gobolka Gedo oo caasimadiisa tahay degmada Garbahaaray ayaa 16 kooxood liig soo socday, ayaa waxay ugu soo hareen kaalinta koowaad inay galaan. Sidoo kalena kaalimo kale jiray. Kaalinta labaad Bu'aalaa gashay, kaalinta saddexaad Duusamareeb, kaalinta afaraad Baydhabo. Runtii waxaa weeye wax wanaagsan bay ahayd isdhexgalka sportiska dhalinyarada. Sidoo kale madasha munaasabaddan waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Mudane Siid Axmed, oo madasha lagu casuumay. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan kasoo qayb galay cawada, anigoo aan la socdo dad oo aad sharaf u leh oo ka mid ah Mustafa iyo Ismaaciil. Misena aan waqti xadirkan la fadhiyo gudoomiye Marios iyo gudoomiye kuxigeenka Bashiir Naaleye, sharaf ay tahay. Marka koowaad, Garbahaaray waxaan leenahay hambalyo. Waxaan umaleynayaa kooxda oo keliya aan taageeray Garbahaaray inay ahayd marka laga reebo Bu'aale. Waan u hambalyeynaynaa Mr. Saacid howlihiisa oo tirada badan, waxyaabo badan waan ka wada shaqeynay, haday noqon lahayd xagga bulshada iyo qaybaheeda kala duwan. Ugu dambeyn, munaasabaddan waxaa soo xiray gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Saacid Shafee Cilmi. Intaas markaan halkaas uga baxo, xaqiiqatan waxaan leeyahay Garbahaaray team hambalyo. Waxaan hambalyeyn ku leeyahay magac Soomaali weyn, waxaan hambalyeyn ku leeyahay waxa weeye magac qaran, waxaan hambalyeyn ku leeyahay magac Jubbaland. Hambalyo hambalyo ka bacdi xaqiiqatan garoonkaas waa la galay, waa la tartamay, waa la hardamay. 16 tiim bay waxa weeye ka soo baxeen. Waxaan in leeyahay adinkana hambalyo waa wada guuleysateen. Run ahaantii aniga waxa weeye Uganda waxaan joogaa 2 sano. Labadaas sano aan joogay xaqiiqatan sportisan isugu xiran oo waxa weeye maamulkiisana u wanaagsan yahay, sportiska igu fiicnaa oo aan aniga bilad sharaf aan siin lahaa waxa weeye sportiska Marios uu maamulo, iyo waxa weeye dhammaan baliyariinta say isugu xiran yihiin xaqiiqatan. Munaasabaddan ayaa ku soo beymaysa xilli naadiga matalaysay magaca degmada Garbahaaray iyo gobolka Gedo ay ku guuleysatay koobkii caasimadaha ee ka soconayay magaalada Kampala oo caasimadu ah dalkan Uganda. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Duceysane, Shataa Production, Kampala.